مسؤوليه دولاد دلنيرد سومالي لان صويا يا كتشوابي ادم اوغي مقار كميد دلنيت سومالي لان فافانتا وركا waxaa marka leeno soo diray wariyaha Faisal Yusuf مسؤولينتا دلدا دلنيرد سويا او ادم مالمي ugu dambeysay qaar kamida dhalinyarada Soomaaliland u marinayeen saxaafada ayaa maanta jawaab ka bixiyay iyagoo sheegay inaan wax kama jiraan ay tahay iyagoo sheegay in wax kama jiraan ay tahay lacaga ay lumsadeen dalada dhalinyarada Soomaaliya gudoomiyaha dalada dhalinyarada Soomaaliya Siyaad Umar Cali iyo qaar kamida masuulinta Soomaaliya ayaa si wada jir ah uga jawaabay waxaana hadaladoodi kamid aha سيدي سفكان وربعين تسبيسي هرقيسان